joogka ahaa xeerkii doorashooyinka qaranka ee Somaliland, xeerkaasi oo lagu ansixiyey shalay maahee daraad lagu ansixiyey golaha wakiilada. Xeerkaasi inta badan si aad u ogeydeen dibadda ka tagnay annagu, mar haddaan dibadda ka joognayna baarlamaanka iyo xildhibaanada wakiiladuna waxay matalaan ummadda Soomaaliland. Sad u taqaanaan ama wada ogtihiin gobollay ka kooban tahay, gobollada ka koobnayd waxa weeye ay dadku ku matalayeen mas-uulka kaga ahayn dadka macnahooga iyo hadalkooda ku matalayna waxa weeyaan. Hawshaas dibadda aan uga baxnay annagu, waana ka maqnayn xeerkaasina xeer aan u joognay oo dadkan ku matalo maaha. Waxaan isku codeeyey markii qodobkii markii hore baan ka cabanaynay ee Soomaaliland kaga cabanaynay ee ahaa golaha wakiilada oo dhinac ka raran ayuu ahaa qodobka ugu weyn ka cabanaynay. Qodobkaasina waxaa qodobkii saami qaybsiga oo in loo dhamaado Soomaaliland ay ahayd golaha wakiilada markay noqoto. Qodobka waan ka maqnayn, waana ka maqnayn. Waxaan isku codeeyey ciddii aan ka cabanayno ahayd beesha dhexe Isaaq. Marka Isaaq waxay noqotay Isaaq Land bay la baxeen iyagu, annagu waxa la bixi doona haddii Ilaahay yidhaahdo Soomaaliland di kale.